baxda garsoorka gobolka saaxil ay hogaaminayaan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka saaxil ayaa iska difaacay eeda maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta loo marinayay oo la xidhiidha arrimo dhul, waxayna sheegeen inaan maxkamadaha gobolka saaxil iyo degmada Toona murannadaasi dhul aanay ka garnaqin, ka garnaqa dhulka ay u madax bannaan yihiin oo keliya guddida khilaafaadka ee degmada, waxayna dadkaasi cabashooyinka inta badan warbaahinta marayay la socotiyeen inay cabashooyinkooda ku kooban guddida khilaafaadka ee degmada iyo dowladaha hoose. Arrin maalmahanba miidiyaha ku jirta oo ku saabsan dacwad ka dhaxaysa ilme maxamed xaaji ibraahim cigaal oo ah lagu fuliye iyo loo fuliyaal ilme ciise siciid mire iyo farxaan xaaji cali axmed. Marka koowaad, maxkamadda gobolka saaxil iyadoo kama gar noqdo dacwadaha dhulka iyo murannada ku saabsan dhulka, waxaa awood sharci u leh sida ku cad xeer number 17 guddida khilaafaadka arrimaha dhulka ee degmada Berbera, kuwaasoo ka yimaada hay-ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan oo xeerkaas u siiyey mandate. Dacwadan maxkamaddu waxay soo gashay marka iyadoo fulin ah. Maxkamadda gobolka saaxil waxay iyadu awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwada fulinta ah. Dacwada fulinta waxay maxkamadda soo gashay bishii saddexaad ee sanadkan 2018. Fulintuna waxay dhacday 20-kii bishii sagaalaad 2018. Waa muddo 6 bilood 7 bilood meelahaas ayay maxkamadda gobolka saaxil dacwada haysay. Haddaba maxkamaddu si ay u gaadho go'aan cadaaladeed oo waafaqsan sharciga, iyadoo habraacaysa xeerka madaniga iyo brosiijarka dacwadaha fulinta loo maro, waxaanu yeedhmooyin u dirnay dhinaca lagu fuliyaasha ilme maxamed xaaji ibraahim cigaal. Yeedhmooyinkaas waxay ahaayeen samano, waxay ahaayeen baafimaanu jaraa'idka marinay, waxay ahaayeen dhegeysiyo aanu ka sii deynay idaacadda raadiyo Hargeysa intaba aanu hayno markaa dukumentigoogii. Muddada intaa la eg aanu baafinaynay dhinaca lagu fuliyaa ilme maxamed xaaji ibraahim cigaal, maxkamadda may hor iman. Dhinacii loo fuliyaashuna waxay naga codsadeen in dacwadoodii loo wado. Mar la weydiiyo su'aal la xidhiidha guddida khilaafaadka dhulka ee degmada awooddoodu intay gaarsiisan tahay, waxa uu sheegay: horta xeer number 17 wuxuu si fiican u iftiiminayaa muranka dacwadaha dhulka cidda awoodda u leh. Waxa kale oo iftiiminayaa meelaha ay ka garnaqi karaan iyo eeriyada aanay ka garnaqi karin, labadaba uu iftiiminayaa. Taasi waxay u baahan tahay jawaabtaas, su'aasha jawaabteedu in xeer number 17 uu la eego oo la akhriyo. Dadka anagu waxaanu u sheegaynaa dadka garsoorkiinahay, maxkamaduhu way kala madax bannaan yihiin sideediba, sida aan u kala madax bannaannahay dowladda ayaan maxkamaduhuna u kala madax bannaan yihiin. Waxaan ahayn habka qaabka wada shaqaynta iyo ambiliska. Anigu kiiska aan gacanta ku hayo maanta anoo garsoore rafcaana, aadan xaaji cali iguma amri karo sidaa ka yeel. Madaxweyne waa ka daalig, wasiir waa ka daalig, maayar waa ka daalig. Waxa weeye kiiska aan gacanta ku hayo aanu baa go'aan ka gaari karaya. Cidda ku qanci weydaa maxay? Ambiil bay iga qaadanaysaa maxkamadda sare markaa ambiil u qaadanaysaa, oo markaa ciddii kale markaa degeysa iduu taqdaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa aadan baa ka dambeeya waxa weeyaan dayaxyo xiduguhu isku toosanaa weeye. Waxaan u sheegaynaa oo ka jahil saaraynaa inay maxkamaduhu kala madax bannaan yihiin, dowladda iyo garsoorku kala madax bannaan yihiin, sidaana lagu qanco. Oo ku shaqeeya xeerka la yidhaaha xeer 17 oo special law ah, xeer gaar ah, maxkamaduhu waxay ku leeyihiin fulinta ayay ku leeyihiin marka xaggaa ka soo dhammaato dacwadu. Cabdisalaan fulintii isagay soo gaadhay
طريقي لو مري جري فلنت او دم بودمست ايه شرعي هاي عيد بوواي بوواي عيدي استفاع الى هيدا دول كشيغان لهاي بوواي خاصة باي نغوتي بركا فلنت الى فشو محكمة الرعفان كقبل كصاحل عبد الرشيد دران محمد يا إسقنا بالشدة قبل كصاحل أسود شديدي إن أي كلا فهمان محكمة ضها يسدي أكل ترجس الريان كيس تكل وح أو بالشدة أو قب باقي مركع أي قبان عبشون لحول رجر صورك إن أي مدان محكمة الرعفان ك. تمه القدومية محكمة قبل كي حل جن توجي محكمة قبل كي محكمة سيم أملا مركو هلا حكم كي جودك كجرنا قد عودها دولك أيوه هلا عدين تي أهيد إن دعودا سأنبيل كي لما هذاي أي قاعد لي أنا بسلاطه هير كي فلنته تعود فلنو كفر محكمة دقبلك مركي أنا وراي سنلي شركة شرايد نو حكر شيء جاي إن تعود فلنته أه براسي شردي أي مري سوي أردن ومري أو بافيي ودولة دهس قرار قري وإذا عدل راديو هرجس قرار قري إن أي كسر قيب جلاني دفاعاني إلى هذا نسرتاج وحلا إلى ضو برناندين عن لقى جوليستي أي إلى هذا تعود لي ذا مركي الحكومي ما نانوين دول كان لفلنا يا نجالة حكم كاسوب حواشر عدد رجل صورة ونجتشوش وما يورن ما يمان محكمة دي تعود دن كمان نانجر نقين محكمة ده هدر تشوين كي يجرا ما يمرن عدنا نجع عبنا يسا إن كعبة هواي هيد جود يان كجرا غير تعود ها كع دقو عن كان صور صارتي أما ميلها كلا عبشر ده دقوها بونا محكمة دون إنتي إلا سائر سو إلا سائرتي حكم أيو قاعدين ما شرتو قرأي كان نغذينا ما شرتو حكم كده قنقل كهون بيفلسي